kulanti wacan oo wanaagsan guud ahaan daawadayaasheenna. Halkan aan ku saaxiibnay meel walba aad dunida ka joogtaan, waxaan hawadiidin ka leenahay maalin wanaagsan. Waxaad ku soo dhawaataan muuqaal ku saabsan dagaal culus oo u dhexeeya laacibka Mas'uud Ozil iyo weliba waddanka China iyo shacabkiisa, halka kooxda Ozil u dheelo ee The Gunners Arsenal lagu magacaabona ay iska fogeysay eedeymaha loo soo jeedinayo Mas'uud Ozil. Balse intaan muuqaalkeena guda galin daawadayaal, waxaan ka codsan lahayn in fiidiyogani aad like dhahdo haddii channelkeena aad ku cusub tahay, inaad ku soo dhawaato kadibna aad subscribe dhahato. Hani iloobin calaamada digniinta ee gambaleelka si muuqaal walba aan soo dhigno ama aan soo gelin aad u noqoto daawadaha koowaad ee hela muuqaaladeena. Kuna soo dhawaada fiidiyogani maanta. Laacibka muslimka ah ee qadka dhexe uga dheela kooxda madaaficda lagu magacaabo ee Arsenal ee Mas'uud Ozil ayaa u istaagay daafaca muslimiinta lagu dhibaateynayo waddanka China, kuwaas oo ciqaab adag iyo gumaad ay ku hayso dowladda waddankaasi China oo doonaysa inay ku qasabto inay ka noqdaan diinta Islaamka ay aaminsan yihiin. Muslimiinta waddankaasi China oo ay dowladda dalkaasi u diido in bisha Ramadaan ay soomaan, masaajidda ay galaan, ubadkooduna ay geeyaan madaarista Qur'aanka, mana jiraan dowlado shisheeye oo si adag uga hadlay ama uga hadla gaar ahaan kuwa muslimiinta ah. Marka laga soo tago madaxweynaha dalkaasi Turkiga ee lagu magacaabo Recep Tayyip Erdogan oo si adag u dhaleeciyay dowladda China kuna dhaliilay dhibaatooyinka u geysanayso waddanka muslimiinta, balse Mas'uud Ozil oo asal ahaan ka soo jeeda waddankaasi Turkiga laakiin u dhashay Jarmalka oo u dhalashadiisa haysto ayaa si aan loogu aqooninba dabcan ciyaartoyda kale ee kubadda cagta dheesha, waxa uu toddobaadkan noqday heelka ugu weyn ee muslimiinta dabcan ku nool waddankaasi China ee dhibaatada lagu hayo, kadib markii uu message ku qoray baraha bulshada ee Instagram iyo Twitter oo uu ku sheegay in uu aqoonsan leeyahay sababta ay dunidu dhabarka ugu jeedisay ama ay kaga sii jeedo shacabka muslimiinta ee lagu xasuuqayo waddanka China, islamarkaana ay dowladihii muslimiinta ahaa uga hadlilayihiin dhibaatooyinkaas loo geysanayo muslimiinta dabcan looga tirada badan yahay waddankaasi China. Farintan kolkii ay khaylo kaga yeesiisay China, afwan daawadayaal aan ku celiyo halkaa, farintan oo markiiba qaylo kaga yeedhsiisay waddankaasi China ayaa waxa uu Mas'uud Ozil ku tilmaamay muslimiinta waddankaasi China lagu xasuuqayo dagaalyahano u adkeysanaya silic iyo dhibaato. Farintan oo qabsatay dunida laakiin TV-yada iyo weliba websaydyada iyo weliba idaacadaha caalamku gaaladu maamulaan aanan sidii loo baahneen u tabin kolka loo eego dhacdooyinka kale ee aan la miisaanka ahayn ee ciyaartoyga kale ay soo dhigaan, ayaa waxa uu Ozil yiri: gudaha China Qur'aan ayaa lagu gubay, masaajido ayaa la yeeshay, iskuulladii diinta dabcan lagu dhigay iyo weliba madarasadihii ayaa dab la qabadsiiyey, culimadii diinta ayaa mid loo dilay, waxaas oo dhani oo dhacaya muslimiintu way ka aamusan yihiin, ayuu hadalkiisa ku sheegay Mas'uud Ozil oo dabcan qadka dhexe kaga dheela kooxda madaaficda lagu neenaaso ee The Gunners Arsenal ee ka dhisan magaalada London ee waddankaasi UK. Mas'uud Ozil oo hadalkiisa sii wato ayaa waxa uu yiri: miyaanan ogeyn waddamada muslimka ah in ogolaanshaha dulmigu uu isagu laftiisu uu yahay dulmi. Saxaabigii Cali oo ay ilmo adeero ahaayeen Nabi Maxamed sallallahu calayhi wasallam waxa uu yidhi:
haddii aana dulmiga ka hortegin ama ka hortegi karin, banaanka soo dhig oo dadka u sheeg. Hadalkan Mascuud Ousil ayaa waxaa jawaab shalayto ka bixisay kooxdiisa uu u dheelo ee Arsenal lagu magacaabo. Waxa ayna sheegtay in Mascuud Ousil uu ka hadlay afkiisa ama uu ku hadlayba afkiisa, iyo weliba waxa uu isagu aaminsan yahay, balse aanu iyagu matalaynin. Hadalka uu Ousil ka sheegay dabcan dunidana gilgilay in ayagu hadalkaasi aysan usoo dhiibin, asagana hadalkaasi uu ku matalaynin kooxdiisa, balse si shaqsi ah uu Ousil afkiisa kaga hadlay. Message isku mid ah oo ay ku baahiyeen dabcan Instagram iyo Twitter-ka ayaa waxa ay The Gunners ku tiri, waxa uu sheegay waxay ku kooban yihiin fikradda uu aaminsan yahay Mascuud Ousil. Koox kubad cag ahaan Arsenal xilli walba waxa mabda u ah in aanay ku lug yeelanin ayay leeyihiin dabcan siyaasadaha isdiidan ee dunida iminka ka taagan, in aysan ka hadlin ayaa mabda inoo ah ayay leeyihiin. Warbaahinta u badan dhanka iyo social media-ha ee caanka ka ah waddankaasi China, sida welibo ayaa waxay canaan u jeediyeen Mascuud Ousil, waxayna ka dalbadeen in ay iska ceeriyaan Ousil oo aanu ku sii nagaanin ama uusan ka sii mid ahaanin kooxda The Gunners Arsenal. Si kastaba haatee, kooxda The Gunners lagu magacaabo ama madaafiicda lagu magacaabo ayaa waxay ilaalinaysaa ama ilaashanaysaa danaheeda dhaqaale iyo weliba lacagaha badan ee kasoo gala waddankaasi China oo ay ku leedahay ganacsiyo u badan, dukaamo lagu iibiyo qalabka sportska, halka Ousil uu u damqaday walaalihiisa muslimiinta ah ee lagu dhibaateenayo gudaha waddankaasi China, oo dowladda China dabcan ay ula dhaqmeyso si ka baxsan bini'aadanimada. Dhibaatooyin aad iyo aad u xunna dabcan loogu geysanayo waddankii ay u dhasheen China. Gudahan daawadayaasheena qiimaha low, muuqaalkeeni intaa ayaan kusoo gabangabeyneynaa, intaan dib u kulmi doono. Nabadgelyo.